Belkomidde Belo degmagaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan yaa mayba ku cabadayaana intii dhul beereed xoog leh ku haysada waano iyo codsadayaan intii cid walba oo xaliyo korta dhibaatadan xaliyaan federaalka waxaan sheegaynaa waxaan caalamku u sheegaynaa waxaan darisku u sheegaynaa annaga geelkayni iyo loodayni waa carradayna ninkii geel leh ninkii adduun leh ninkii lacag leh ninkii xoolo loo baabuur leh baabuurkayna waa dhulkaas dhulkaasina farxadaa kala qaado dhulkaasina farxadaa kala qaado annaga waxa waaye islaama dulunno dad heero nabadaan nahay muslimka deriskaan u sheegaynaa islaankaan u sheegaynaa caalankaan u sheegaynaa yunusanaan u sheegaynaa hirshabeellaan u sheegaynaa nimanka dowladda ahoo magaalada joogtaan u sheegaynaa magaalada fawdo uma rabno annoola nabadgeliyo haddii fawdo la rabani waa gooni anagu fawdo ma rabno beertayna noo nabadgeliyo dhulkaana noo nabadgeliyo baabuurkaayna waa dhulka ee farahanaa kala qaado beeldaris aan nahay oo walaalaan nahay oo hadduu ilaah beerahayna boob kusoo aadi beerta ku taallo howlad boob kusoo aadi adduunka beri way tahay bisha 23 ay tahay taariikhda ay tahay beesha caalankaan ogeysiinaynaa dowladda federaalkaan ogeysiinaynaa dowladda midka hirshabeellaan ogeysiinaynaa dadka deriska oo walaalaha ahoo qabaa'ilka kala ogeysiinaynaa oo meel walba joogaan ogeysiinaynaa waxa waa dadkaas hadduu ilaah ku roon yahay inaad beertayna faraha kala baxaan waa dad wada dhalanaannahay haddii islaamnimo noolagu taxgelin oo walaalnimo noolagu taxgelin oo deersnimo noolagu taxgelin waxaan ku codsanaynaa beertaas qowlad ku taallo oo kitaabka aan ku marnay hadduu ilaah ku roon yahay in noolagu taxgeliyo haddii beeshkan cidaha qabiilaadka deriska nala ah haddii wax ka qaban karaan hooshaas inay wax ka qabtaan haddii hadday ilaah ku roon yahay haddii waxaas ay dhaafto wixii dambo dhaco annaka shaqo kuma lihi annaka reer nabadeed baan nahay dad nabad baan nahay waxaan ka cabanaynaa cabasho waaye waxaan ka cabanaynaa dadka walaalahayna oo barina la degan ayaan ka cabanaynaa beer ku taallo hadduu ilaahay raalli ka noqdo qowlad ku taallo beertaasoo haddii ilaahay kuu diida ayadoo tabcan oo abuuran oo hadda ka hor ay naga jafeen hadduu ilaahay raalli ka noqdo beerihii dhulku ku yaalli dadka walaalahayna aan deriska aan nahay ay haddii ilaahay kuu diidin ay hadda goobaysan u hayeen oo makiina marsadeen waxaan ogeysiinaynaa beesha caalamka ina dadkaas walaalahayna ah haddii ilaahay kuu diidin ay naga qabtaan waxaan ogeysiinaynaa dadka walaalahayna oon deriska aan nahay oo haddii ilaahdu magaalada Baladweyne nala degan dadkaas waa inay il raxmadeed nagu soo fiiriyaan annaka dhibaato ma wadanno dagaalna ma wadanno waxaan wadanna ma jiraan dadkaas walaalahayna haddii ilaahgudin waa inaa haddii ilaahgudin la soo arkaa beeshaas haddii ilaah nimanka la leeyahay oo deriska nala ah oo uniform oo waddanka wax ka joogo waxaan ogeysiinanaa ayaga ruuxoodana ina beertaas oo xaqdarrada noo lagu soo duuli ina walaalahayna ay naga qabtaan cabashadoon yaa mayba kooyaase xili maalmoogii inka dambe isqabsi dhuleed ku jiraan magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan Cabdinaasir Jeeg Aliraadiyahi TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Baladweyne.